adiga naftirka habara ku dhashay waxaa shaqaysta misna ka siisaa jacaysha waxay ku soo koreysa inay kugu faa'iido cunuga hadda makuu soo hana qaadaa isdhahay hoole uu ku qaban doonaa waa ku faa'iidi doontaa horti haddii lagu lalmiyey wax kastoo aad daldal maxay tare intaasaa igu filan baan xun. Halkan oo ah duleedka magaalada Muqdisho gaar ahaana degmada Kaxda 48 saacana kasoo gudubnay waxaa si aada u yimid halkan dad badan oo kasoo barakacay deegaanada iyo degmooyinka ay joogeen kuwaas oo isku biirsadeen colaado iyo sidoo kale abaaro baxsan oo ka jira halkii ay joogeen. Inkastoo dadkan ay soo mareen deegaano iyo degmooyin badan oo ka kala tirsan gobollada Baa iyo Bakool, Shabeellada Hoose ilaa ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho, haddana intii ay waddada ku soo jireen dadkan waxa ay la soo kulmeen dhibaatooyin kala duwan. Intiina badan waxaa la socotaan dadka barakacayaasha ah ee yimaada duleedka magaalada Muqdisho ama qaar ka mid a gobollada dalku waxa ay la soo kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Maamadan dhinacayga fadhida waxay ka mid tahay maamooyinka toddobaadyadii aan kasoo gudubnay yimid duleedka Muqdisho, gaar ahaana kan barakac oo ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Laakiinse dhacdada xanuunka leh ee la yaab kale waxay tahay intii ay safarka ku soo jirtay ayaa 3 caruur ah oo ay wadatay mid ka mid a waxaa kala tegay ama kala cararay waraabe ama dhuruwa hadba sidaa u taqaanid. Waxaan kala sheekaystay xaaladdeeda iyo sida ay tahay iyadoo iga sheekaysay waxa ay dareemayso iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen. Dhibka isoo gaar wax la koobi kara maaha kowdhe. Waxaan soo soconay wax igu xanuun badan cunugeyga waay oo meesha aan ku waay. Ilaahay waana keen inta musulaa meeshaan sii waa kana waa noo jeedin. Waxaa buush ku dhisanataa ma haysana halkaas buush musulaa sii aa dhistay. Ku kale ma haysta ma dhisin nimanka soo ugtu waay waa noogi. Waan iyo baahi waxay ahaataba oo cooli ay halhal u dhammaadeen. Annaka aracdoy meel la yiraa mustaqbalka intaa ka imaan. Allah kula xallan barakoonta markaa usoo dhowna haduurka ahaayn waa leega qaata cunugii. Caag 3 loo gacantay igu wada. Cunugii walaal sii laacay arkay. Yaa ka qaatay markaa cunugii? Waraaba iga qaatay maxaa. Intuu miyi kow saceed biyaha waaba ku afureynaba. Geed kush ahaa ku fadhiisana 11 saac iyo bar camalay ahayd. Haddii la adiba cunug waa soo kaadinaha uu yiri 3 lahan usaa wata biyaba intaas lee ka wadanaba. Biyaha isiha ayiga istajoon inta aalahay. Baalkii oo booda cunugii markii ka heysta leebarka miirna maha igu dambeysa waa arkay. Marka maxaa tallaabo aad qaaday? Wax tallaabo aad qaaday ma jirto. Tallaabada kale ayaan saa maxaa 3 ahaayeen ilma. Haddaa ka dabar tallaabada kale balagaa qaadahayo anuu ujeedaa ilmihii waraabay qaata. Ma ka soo kaban isbuuc leeba joogna anaga. Ma ka soo kaban mana ka kabaa intaa noola. Nool adiga kureys oo hortaada lagu qaadsa uu kabse. Uu kabsto adagta. Walaa lambar konton haddaa soo dhaafna caawinaad waa aragna laakiin wax meelna dejiye ma arkin. Wax biyo iyo wax cabti waxaa cunto ku sii hayo tuulooyinka degan. Meeba jirin bini ba naftaan wiya u wadda. Noo ma dhaweyna naagale u badnayn anaka. Dumar oo wadata? 11 jir ah. 11 sano jir ah? 3 jir. 8 jir. Lambar konton horteed intaa lambar konton la soo galay lambar konton markaa soo galan leh naftan lagu soo noqotay. Hadalka hadlaayaba dhibo uu yahay waaba hadli kar waaba hadli kar marba hooygaaga haduu qataatay ilmihiina waxaa u hayn bini aadan noolo barkaaga ahn oo maqan yahay hadal wax kuma taray maana wax kastoo lagu siiyo cunugaagii adig kuma soo naqaay mogdo laakiin waxbartooday kuu gashaa. Maamadan aan ka sheekeynaynay dhacdada xanuunka badan ee ku dhacday iyo kuwa la mid a ayaa hadda ku dhibban duleedka Muqdisho kuwaasoo u baahan gargaar bini'aadantinimo oo dhinac walba maadaama lagu jiro 10-ka hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 konton fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha